sadankiisu aan ahaa kiin jaamacyare inaad dhal fanaan tahay dhammaan bulshadu way ku ogyihiin, balse halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad ku barbaartay taageerayaasha? Waxaan ku dhishtay magaalada la dhaho Lascaanood ayaan ku dhishtay, kusoo barbaaray ilaa ma aan ka tegay qurbaha. Soo halkaas baan kusoo barbaaray, ku dhashtayna. Waxaan tegay 2004 ayaan tegay, 2004 ayaan tegay. Halkaasaa waxbarashadeyda ka bilowday, high school ka sii bilaabay. Waxaan kusoo biiray 2013 ayaan kusoo biiray. Heesteeda iigu horeysay waxaa la dhihi jiray Chidali, Chidali la dhihi jiray heestii horeysay oon markaa fanka kusoo galay aan qaaday, Chidali la dhihi jiray. Wallaahi heesta anima la ii sameynin, heesta xilli may hore looma qaadin, xilli hore baa la sameeyey. And then markii aniga aan markaa fanka soo galay, waad gadareemaysaa fanaan cusub oo markaa fanki soo galay, way adag tahay inuu la kulmo markaa abwaano. Markaa heestaas oo la hayay ayaa la isiiyey, abwaankii lahaana imuu siinin, laakiin dadkii markaa hayay baa isiiyey. Si fiican. Jecel aad fanka adigu u qabto maad u soo gashay, mise aabe dhaxal ahaan kuugu yiri kiinay bal fankii baraabay? May, wallaahi runta haddaan ka hadlo, ma jeclaan jirin fanka, mana isdhihi jirin dhanka fanka u leexo. Laakiin markii aan soo barbaaray oo maxaa la dhahayay waddankii tegay ayaan fankii soo bartay. Markaasaan markii aan guriga joogo markaas aan heesoonba fanaaniintii markaa idhihi jireen cod baad leedahay, hees nala hees. Markaa kadib waxaa igalay inaan isprobeeyo. Markaasunba waxaan dareemay in maaragtay dee bal xagga fanka aan eego, laakiin markii ka horreysay marnaba isma dhihi jirin xagga fanka aad mise fanaan noqo. Jacayl uma qabin runta haddaan ka hadlo. Probe xitaa iska ahayd. Waa tahay markii aad fanka soo gasho, qofba fanka qofa ku dhiirageliyo oo markuu soo galo ku garab qabto, adiga kugu garab qabtay markii aad fanka soo gasho? Aniga wallaahi horta aabbaa fanaan ahaa oo fanaaniintii waan la soo barbaaray ilaa yaraantaydii. Dee waan arki jiray oo waalid bay adeer iyo ayadun bay wada dhahaan. Markaa mabaan arag adeeg badan iyo cidhiidhi badan toona kuma arag fanka, wax kasta way fududaadeen. Markaa fanka xaggaas baan caawimaad badan ka helaan dhihi karaa. Maadaama hadda aad fanka ku jirto, fanaanad hadda taageero badan haysto, lagu yaqaano, caan noqto, magacii gadmay, waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah aabo heesuhu ku luuqayn jiray jaamacyare inaad cod ahaan u maqashiiso? Aabo heesihiisa heesahan ugu jeclahay heesta waddaniga ah oo haybad waxaad ku leedahay, laakiin hees kalan kasii jeclaa jira Rafiiq. Rafiiq waan ku raadiyaa raxaysawaayo timihii rabloobo rahamaystayawga. Waxba ka dhacay kolle, intaa waxaan dhihi karaa. Intaasaaba ku qanacay. Walaa haddii aabe heesiisi aad midi ugu jecleed ba qaaday, halkaasay ku egtahay. Maya, wax badan igama dhimaa saan isleeyahay. Kolley my plan, balaankayga aniga marka aan wato waxa weeye fanku waxa weeye waa la galaa,
وقتنا وليها ودوحس كسعد معها مركا عنيق سانس ليها تواضح كله واضح تباشي كله أنت كبر ذن ملا ودا في مشرتان ملاين يا so إن شاء الله كله جكسي وذن نواسي هستا إن شاء الله إن شاء الله بدم الله كريم كيني هي ساعي هرجع لك ويا ما بروح سكرتا أو أنت بدن أص تاجر يا شادو بدين هذي أنا بيسدا نشكرت هي ساعي هرجع لي وحكم ذا كله هستي هذا أو بين بين ayaa ugu horeeyay heesaha hirgalay een kadib de markii lagu barto waxaan dhigi karaa heesaha kulay mid ha way ku tixin laakiin heesto kulayaan heesta waxaan dhigi karaa booska ka cadiidisay waa heesta garajacaylka